ciraaqah ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay soomaaliya ka cafiso deymaha lagu leeyahay dowladda ciraaq ah ayaa miiska saartay go-aan ah ay soomaaliya kaga cafinayso deymaha looga leeyahay baqdad sida uu xaqiijiyey agaasimaha geeska afrika iyo sudaanah ee jaamacadda carabta sayida saban saban ayaa sheegay in jaamacadda carabta ay ka heshay dowladda ciraaq qoraar rasmi ah oo ay ku ogeysiinayso jaamacadda carabta in ay baabi'in doonto qaybo ka mid ah deemaha soomaaliya ku leedahay ciraaq mas-uulkan carabta ka tirsan ayaa u sheegay miina in go'aanada ka soo baxay shirar madaxeedka carabta oo xiriir ahaa ay ku booriyeen dalalka carabta in ay mudnaanta siiyaan sidii soomaaliya looga cafin lahaa deemaha lagu leeyahay wedarta guud ee deymaha soomaaliya looga leeyahay ciraaq waxa ay ahayd ku dhowaad boqol siddeetan iyo toddoba milyan oo doolarka maraykanka ah ilaa desembar laba kun sagaal iyo tobankii wuxuu bogaadiyey dadaalada ay dalalka carabta ku taageerayaan soomaaliya isaga oo muujiyey dadaalada masar ay ku taageerayso dowladda carabta afrika wuxuu <muchu> kaloo soo hadal qaaday heshiiskii hi masar iyo soomaaliya ee ahaa in laanta bangiga miis laga furo soomaaliya si loo fududeeyo iskaashiga maalyadeedda ee labada dhinac